waxaa liga dhaadhacsiiyay qof aniga iga wanaagsan iga macaan inuusan jirin ilaa hadeertaana anigoo intaan laeg waxaan aaminsanahay boqorada waa aniga but also waxaan ahay waxaan ka mid ahay dadkaad u taqaantiin say wallahi generation maan ku soo korin manaan ku dhalanin wadankayga macaan total Soomaaliya oo dhan waxaan arkay 6 bilood haddaan isku wada geegeeyo fasaxaha ligay da'deedii haddaan rabtiin inaad qiyaastiin good luck waxaan ii sheegayaa wax yar ani taataabana curudkee waa 20 jeer intaasaan igu filan baan u malayaa sababta maanta intaan u fadhiyo is because waxaan maqlaa mar walba ama social media hay soo muujiyaan caruurta dhaqan celis u baahan yihiin caruurta wadankooda lagu celsho caruur waalan bay noqdeen walaalayaal caruurtan ma waalno caruurteenna dhaqan celis wadankana ma u baahno waa ikana wadankayga maan ku soo korin afkayga baan ku hadlaa diinteedina waan wataa dhaqankaygana waan aqaanaa waxa sayto dhan waxa sababay ilaahay jannada firdawsa galsho waalidiinteeda aabbayga Allah arxamo wuxuu hooyadii wili nool wixii kamid ahaayeen dadka oo aniga intaas isoo heeyay oo intaan jaceelkan iyo wanaagan tusay wadamahan ku soo koray luuqadeedii ma lagu heli jiray hadba qaarkiin wadigu kusliisay markaan af Soomaali ku hadlo bad mali maan ku soo baranin iskool dhaqankeygana ma la wadaagi jirin diinteedina dad badan ma la wadaageenin muslimiin anakum baan ka ahaan waalidiinteedina habeenay maalin way shaqeyn jireen hooyaday guri ma fadhineen hooyo waxay aad aroor kala hado aabaheegna la mid Allah arxam walaalo badan waan lahaa sideed baanan hayn anigana guri dambeystii baan ahay wad fahmi kartii markaas inta gurigeenu sidoo mashquul yahay ee buuqii shidada mar walba ka jirto waalidiinteedii waxay isoo bareen sheego ugu muhiimsan ilaa hadeertaan dhasheedii aan ku barbaariyo ehelkaagii gurigaagii waa sheega ugu qaalisan wax ka weyn wax ka macaan ma jiro sidaabi u habeen jiray markaas jaceelkaasayto inaan mar walba anaga soo socono quraac walba qado walba casho walba waa isla fadhiisan jirnay waa quraac walba qado walba casho walba waa isla cashayn jirnay salaad walba waa isla tukan jirnay haddana hadalkaygan ugu soo celsho hooyii aabe way shaqeyn jireen saacadahoodii dhan shaqada annaka nagu mashquuli jireen quraacda waxaan cuni jirnay inta shaqooyinkii iskoolka loogu kala hayn qadadana waan soo wada laabin jirnay